سؤاشة كوبان سايل كان يوحو لدي شيخ لعقتو دولار كاهين تيبك سكودا سؤاشة لغان سايل كان يوحو لدي شيخ وان سحورتي كدي من وان سيحدي وحسوك على الصلاة دي سبحو العقيم ايو دوداي نوحا سيلا عاليقي كقارسي عاليقي متقبو وحو لديقا كياني صوم كيقي محنو قنيه سائل كسد أحد وحول لي شيخ قرآك عن آخرين إيو معنيه سماء قانو أتر انتلك بان هلية سائل كأفراد وحول لي هاي شيخ وحن هاي استام مهرد أما هو دال عنتوي كالقو إيبيو ما كو صوري كرابور كيسا جيل يا أري أنا قوي بچه دا إنا هلب جيل يا هلب أري كو إيبين أيو سؤال الشناب سائل كان واحد لي شغوحنا هاي القف معان له بشا رمضان وصوما دولنا معان كمرك قال كودي جوكا اربد معان كم قادم كرا سائل كان لحال سؤال شنو سوي دي واحد لي شيخ ما رشدا ايام كوريسيا ويسلا intaa weesaysto ayaa kadib maayda kadib cawradaydiiba aday gacanta taabanaysaa oo gacanta iga dhacdaa marmarka qaarkoodna wax laga yaabaa inay yaro kaadi iga timaado marka weesadeedii sidaa ansaxma ku tahay mise dib baan ugu celinayaa saaxiibka todobaad waxa uu leeyahay sheekh waxaan hayaa aabahay oo dhowr bilood imika kooma ku jiray لعبتي مشاركة وقادنا يوحي ودون لهذا ورحينا تد مساكين أبو حسين تري إنتي عنو كومة دقلين سيدي بانو ددك وحسينا أنا يغن حينانا لعبتها وانو استعمالنا إساقانو كو حينا شريعة بحيكا قبتا سؤال سيدي بان سائل كنو حولي يا شيخ هندية آيان جوغا بشي رمضان بعد يقصو بشي maalintii muslimiinta inta u badan ee sacuudiga iyo inaga iyo aanu soomaynay may soomin iyagu maalintii ka dambeeyeen aniguna waxaan la soomay maalinta hore dadkii soomay muxuu xukunkeedu noqonayaa yaan si la ciidayaa su-aasha sagaalaad sheekh saaxiibkana wuxuu leeyahay masaajid baan tukiyaa salaatuleylka masaajidka aan tukiyana laguma ictikaafo waxaan anigu ku soo ictikaafaa masaajid kale marka tobanka dambaanan imanayaa waa tujinaya insha allahu markay labada habeenimo tahay ama kowdaan ka soo baxaya masaajidkaan ku ictikaafayay kii aan tujinaya baan imanayaa markaan dhameeyo salaadiina masaajidkaan ku ictikaafaya ku noqdaa marka waxaan niyeysanayaa un baan filayaa buu yidhi inta ka soo hadhay masaajidka aan tukinayo ictikaafkaasi muxuu noqonaya su-aasha tobnaad sheekh waxaan ahay qof aan soomi karayn raashin baan bixiyey sideedii ramadaan marka ansax ma yahay mise kowda ramadaan baan bixinayaa su-aasha koobi tobnaad sheekh saa-ilkiina waxa uu leeyahay fidriga walaalkay ma siin karaa walaalkay oo aanan biilinin fidriga ma siin karaa su-aasha labiyo tobnaad ee qaybtan u dambaysa saa-ilkiina waxa uu leeyahay sheekh anoo sooman oo cadayday hadduu dhiig ilkahayga ka yimaado ama ciridkayga iyo carabkayga soonkii muxuu noqonaya su-aasha hore waxay la xidhiidhay sakada iyo qadarkeeda lacagtana dan ee aynu haysanayn isticmaalna shisheeyaha qadarka ay ku sakoobaysa oo markay gaadho 58 garaam oo dahaba wax u dhigma 58 garaam oo dahaba mala halka garaamna imika waa $60 meelaha inay 4 kun dul maraysaan u malaynaya 58 garaam oo dahaba markaad u rogto lacagta aad haysato hadday gaadho waa sakoobaya markaa kunkii 2 kun waxaa siinaanay sakoobayn weeye sadaqa sunnaa laga bixinayo laakiin 4 kun iyo wixii kasii badan bay ku sakoobay insha allah markay 12 bilood soo wareegaan milkigaagana ay ku jirto
سؤال كلا لحري لا على إيران استعماله وهم قاعي بعد إسكهم قاعي سدر الله ذهم قاعي شرع وح شيء جيا حديث النبي كسوق عليه الصلاة والسلام قف كإسكهم قاعي أنا إنه صوم كيس شوي وصاق لينه كدر إلى هم قاعة أن يسوي السبب كل هينا إلى أن صوم كيس شوينين من استقى فليقضي وما ذرعه القيء فليتم صومه صوم كيس لما يستر يا قف كهم قاعة كحوك بضط كيس كهم قاعيين وصاق لينه سببت أنا أقول له هاي ربه بلان تهاي صاق لينه قفك قرآنك الكريم كآخرية أم عليه سجراني أجري من لي هاول لي برنا بلا ما قضى قرآنك قراءة القرآن قف ولا بأجري بول لي كماهر ككوة أب ويقان قرآنك إياك كتر ترانية مذ ولا بأجري بول لي مركا ويسيوا لأكسنت هلو قفكم عليه سجراني وده إلهي بولا شاكي سنة يا وحلو شيء يفهم يا معان قالوا لي لكن قف كي كلام ذكرك صلي كنبيك قرآنك أنت على آخرية خير كله هذا نسقوا الأذكارته شرط وماها مركو قف كي أجر هليو إنه معناها قرآن أيه كان معناها قرآن يأجر قيسوا لي سو هذا حيسيس كأ القصة ما يو بارك ولا هذا إياه وحيل لمده حيوانك ولا قف عينه إن سكر الله حيسيء مويان حيوانك إسكول ما يستران ما فيعنا اللي بدأ قاركونا ولا بيا حراني الجرسية بركا سكر أمبر الله حيسين دولا إن بدأ معانك دب ماله وحكلي يا دب لوا قلو كوست قلو كوستا تغذية درهاشين كالله قادنا يا أما عمد هالكيرين قلي سمويانه irbadaha xumad jabinta antibiyootiga macaanka dib bale sida sooman qofku qaadan kara su'aasha la xiriirta weysada iyo mayriga sida loo jamcinayo waxa loo jamcinayaa sidoo nabigu u jamcin jiray isugu geyn jiray markii hore weysaysan jiray waa run mayran jiray xubnihiida taran kala ma taaban jirin iyo awradi ama markii hore intu qaar kora ka weysaysto maydho ayuu cagaha dambaysiin jiray waxa saddexaad oo banaana culimada isla waafaqsiin hadda biyooto mayriga way sida marqulo wada dhiyooto waad mayrato markaa u dambeysu awrada hataaban awrada waa la horeysiyaa mayrideeda laakiin dadib looguma noqdo waxa sala isku waafaqsiin marku qofku mayriga dhameeyay haduu awradii taabtay inuu dib u weysiisanayo ilaa u buriye marka mayriga iyo weysadu way israaci karaan waliba mayrigu haduu yahay ki waajibka ahaa jinaabadii kii xaydka kuyaalahaasay soo sgali karaan mayriga mubaaxa iyo sunnaha ah iyo qabowsiga iyo weysada waa gaar marka hore weysayso waalidka mushaharkiisii sadaqana ma ka bixin karnaa anagu ma intifaacsan karnaa isagana wax ma ka siin karnaa inta kale oo dhan uu ahaa laakiin ta sadaqada maya weli milkigii maalku isagu gacantiisa ku jiraa koobadaha ku jiree marka kul hadaanu idin idmin isagina suuxsan yahay isagu baa ka masruufi kartaan iyo idinkii idinkan gacanta ku haya wixii aan ka maarmi weydaan wax sadaqaase ma leh sadaqada marka qof laga bixinayo waa qofku ogolaadaa haday sadaqo waajib tahay iyo haday sadaqo sunna tahayba marka maalka hooyada iyo ka aabaha iyo ka xaaskaaga iyo ka isku wada dar qof kale xoolo u leeyahay wax kaba bixin kartid adigoon idan u qaadan waliba markaa idan ka qaadanaysaan adeeg waa haduu miir qabo oo qaangaar yahay ee sabigii iyo qofkii waa la hadday ku idmaa idankooda ku xisaabta ma leh shirkadda mafala madax ka tahay sakada waa inaad idan ka qaadataa saarilayda oo saxiix ka haysaa naga bixi sadaqada qadarkaad bixinayso waa inay percentage-ka lagu cayimaa boqolkiiba faa'iidadaada shan ma bixiyaa sadaqo haa laakiin inaad adigu dadka doonta wax iska siisaa tiraash mas-uul baa shirkadda ka ah oo inta aanaa sadaqeeyay intaasina waa maslaxadda shirkadda intaana sidaasaan yeelay waxaa la iskaga ogaada haddii kale xaaraan bay kugu tahay adigaana lagugu leeyay wixii baxay sadaqo noqon mayso adigu bay sadaqo kaa tahay dadkii kale saamilay dhahda waa masale waaqic ahoo jirta wey waxaan sheegayaa
dadkii kale hantiilayaasha ahaa mar haddaanad weydiin sadaqada iyo sakada ma bixin kartay, haddaad bixisana aday kugu qoranta. Soomka waxaad la soomaysaa dalkaad joogto, sawmukum yawma tasuumuun wafidrukum yawma tafdiruun calaa maca alxadiid. Nebigu wuxuu leeyahy soomkiina lagu xisaabtamaya waa maalintaa soonteen, maalinta la ciidayana waa maalintaa ciiddeen, dadka beledkaa joogaad raacaysa. Ictikaafka ninkan wuxuu egyahay inuu yahay nin imaamo masaajid tukinaya, masaajidna waan joogaa, mid kalena waa soo tukiyaa, markaa kaa kale soo tukinayaa baan u baxaa, ma ictikaafi karaa? Ictikaaf waad samayn kartaa, laakinahu mutaqatic laa mutataabic. Ictikaafkaagu waa kii googo'naa ee kii nebigu samayn jiray isku xidhiirsanaa maaha. Ictikaafku waa laba qaybood, mid isku xidhiirsan oo intood gasho masaajidkan aad ku jirayso labaatan cisho ama toban cisho aanad baxayn, ka ajriga badan waa kaasuu nebigu samayn jiray laydhaa mutataabic, isku xidhiirsan. Midna mutaqadic baa la yidhaahdaayo dee markaad masaajidka jaanis u hesho baad ictikaafi, waa say inugu badan ay dadkeena shaqaystaa ama dacwadda wadaa, kaasaa tegi kanaa tegi, nin walba inta aad fadhida ama habeen hooyo ama laba ama saacado ayuunbaad ictikaafaysa. Marka kaagu wuxuu noqonayaa kii mutataabic ahaa, waxaana laga yaabaa inaad su-aasha u wadato kii mutataabica isku xidhiirsanaa inaad doonayso kaa, haddaad doonaysa masaajkaasun joog. Fidyadu laga bixinayo dadka aan soomi karayni, raashinka laga bixinayo tala qofkii gaboobay, qofkii bukaanka aan soomi kari waayey, ma la qadimi karaa Ramadaan xaggeeda hore? Maya, madaahibtu waxay u badan yihiin inay ama mutaakhir noqoto ama muqaarin, laa mutaqadim. Saddex siyood weeye, in maalmihii oo aan la gaarin baad qadita bisha, iyo inaad maalin walba waqtigaa marka la afurayo aad qof wax siiso ama raashin ka bixiso, iyo bisha gadaasheeda inaad bixiso. Laba arrimood bay u badan yihiin, mid waa isku waafaqsan inay muqaarinta waa la isku waafaqsan yihiin, galab walba qof afuri ama galab walba raashin ka bixi. Talabaada loo badan yahay waxa weeye, bishu markay dhammaato inaad bixiso. Ta marka aad la isugu khilaafsan waa inaad qadiinto, waayo waxay leeyihin waajibkiiba lama gaarinba, inaad dhimanaya in kale allahu aclam ha la gaaro dee waajibka. Marka ama dib dhig ama maalin walba bixi. Sakada, sakaad fidriga iyo sakada kaleba walaalkay ma siin kara? Haa, walaalaha, idooyinka, habaryaraha, xigtado dhan waa la siin karaa sakada marka laga reebo saddex qolo: caruurtaada, waalidkaaga, xaaskaaga, saddexdaa ma siinayso. Qofka muslimka ah ee sooma hadduu dhiig ka yimaado soomkiisa jabin maayo, samboorkii iyo wixii jirka ka imanaya kii afka ka yimiba soomkii ma jabin, laakiin dhiiggu waa nijaas halliqin, dhiiggu waa nijaas halliqin. Haddii aad liqdo soomkii wuu kaa jabayaa, marka uu kaa yimaadana iska dhammee oo ka luqluqo. Wallahu aclam. جزاك الله خيرا شيخ، إلهي سبحانه وتعالى شيخ كاب البريق. سائل كان يحاول لي هاي شيخ شنصا نظر معصومين وحنا يقول عاي حنون أذك ونرفها نختار كلا وحي يقولت لي إله دينا نصومين بفيديا بحنايا مسمر كأن بكسدون بسوغيين أصومين. قف دمر وايان وحين سوي دي سي شاق دمر مرك الفولان ايان وحكي ما دبيو مركا بيها ميكا استيشوريان مسوي كم بايران ايان سي او اتو كذان انت آني امورين سائل كنك لو حبيه يا شيخ واد دمبابا دمبيغا انو قران ايان انو يهي mid dembiya waanaan ka qoomamooda runtii markaan dembigaa ku dhaco waan ka toobad keenaa, haddana dembigii dib baan ugu laabtaa, haddana waan ka toobad keenaa. Xaaladaasaan in badan ku jira sheekh, dembiga toobadaas maxay noqonaysaa? Maxaase ka yeelaayo allahuma sali calaa maxamed dembiga aan iskaga joojiya?
سائلكم كلمة حلوة يا شيخ. قف عذر دار لعان صومك وقتقي كدب نبي يلي ملغ الصوم كلا سائلك روحنا يا شيخ أفرك كهر ساتد ما نسوه لبعنا أنه قد أوراء وان الدعاي سنة كدبنا حافظيه مساتك وقل مثلا ما نتقنا وكافرنا قفل بحافظي سي مركان نو وذال المساتك تشوميه ولسي نواب بدعيني ولو قال كاي وان دعاي سو دين تمحيك قبتان سائلكم كروح أولو يا هاي شيخ سوق مركا مريا وعليلي مركا أنيوا ويسقبا سوق مري كدبنا دمركو أما قرب كيف يقول فنيان أما ويستاوان إسان ويسيدا سمحين قنسا سأيلكم كلا وحاو لي يا شيخ قفكو مركا ويسوان ويو موحاو لي سنية هبيو مربا مستبشة أول كيدو لي سنية سألكم كلا وحول الله يا شيخ ويدو أمور هاي وقت يدي أو مش هاي عن سوم ترين أيا لما طي بركا ما وحا كم بحنا يا فيديو مسوى عن كسومية شيخ سألكم كلا وحول الله يا شيخ ويدو كلا وحول الله يا بدن أما عيان كيريان بركا مركا لفيق يو الحالي وذا عام وانا بيوتا بوالي شرعي بحاجة قبطة مدني بحاجة لها سألت كلامك إذا وحاول لي هاي شيخ صومك قلها ملا جميع كرا سيدة صومك السنة دي قف بسوى صوما ويسوى أفوري كرا لا قلها من مقال يدين لتشبه حكم كيسو قفت مرة وحاول لي شيخ نبقى لغا سنة قبع لغا وضينا وانكو كلامنا بحاجة وحقوق يبي هاي مصدر مركان يستلا وحقوق لي هاي اسمينا على حقوق يمره إلى أن تنكوي من أي شرعة محيكة قبتها شيخ وابع كتابا سوي بسنية هي كتابا صفرانية كبا في عن الاستعمال شيخ سألتني كلامها يقول لي هاي هدي أن والد كي صدقوا بحيو أنيغا صدقة ما إنا قنسا أما أجهر كلام يجرى وكي صدقة عن بحيني وكلام سؤال شو دبيسا أما لما السؤال دو دبنيريا سائل كنو حولي الشيخ محوما قرر يحكم كإن لغدا نعصدوك غرامضا يريير كوبدا عكتا إيمك سوكر لي أما أنقف أدون هاي استكولتا ليانو غرام كاسا ما يستوكو كوبدا نعصدوك سألكم قدام بيا حولي هاي وحنا لا تشوفوا بيجر أو أنا أدرو هاي أو أبونا وحنا نجي نيسكول كأبونا وح لجسوسي راشين كل كراشين كا ملا عمي كرنا سلاشا ولا نيسا شن سرب عن سومن اختار كنا ولو حيقولن تبين يا سومن حيا لا mar hadii aan rajo laga qabin inaad soo qalayn karto ama soomi kartaba sida dhaqtarku kuu sheegay ama adigu baad tijaabisay raashin baad iska bixin kol hadii wax rajaha qalo laga qaba aanu jirin waayo alladii asaabahu maradu laa yurjaa buruh yucti alfidya ولا يجب الصوم عليه قف كبكان ان رجيني بوكسيسا وكو دعاي اصل كو حويلو راشد بخيتا سالا اسلا وافقسن يا كاديه دكتور كو ادا اسلا غلط رجينا ان جنو راشد بخ بيهن كايمن ايا ما حبكن هويدا كايمن اي انت علي دالين وان جاسي كاد لو كلاونا روح حد مر اسك بصرينايسو لكن لغوا ما يدانا يديغي دلبدا لميد با قفكا دنتي ان اسغو صومي كريا اما قلين كريا اي كو غبود فري عباداسه كغابيه
markuu dhinto uu dabaabay qofkaas horta waana laga soo qallaynayaa waana ku nabigu sheegay marka uu lahaa man maata wa alayhi sawmu saamacanhu waliy qofka dhintee soom lagu leeyahay qofka xigtadiisa ha ka soo xigtadu kuwii dhaxlayaasha ah weliga loogama jeedo dhaxlayaashii quree dadka ehelka yihiin oo dhan baa ka soomi karaa ducada jamaaciga ah dadku ay ku ducaysanayaan si wada jira nusuusta qiil waa looga helayaa maalin buu nabigu yimi sala allahu calayhi wasalam asxaabta fadhiya markaa wuxuu yihi maxaa halkan idin fadhiisiyey iyadoo waqti salaadada waqti salaadna maaha waxay idhaahdeen nadcu llah wanaxmadu ilaahay baanu baryayna waxaanaan ugu mahadnaqaynay waxyigu nagu soo dejiyey iyo rasuulku noo soo diray markaa nebigu waxa uu yidhi ilaahay baan idinku dhaariyey ma intaasun baa idin fadhiisisay haa bay idhaahdeen wuxuu yidhi waan dhaaray nin shaki aan idinka shakisanahae malagaa iminka ii sheegay inuu ilaahay malaa'igta idinku faanayo wuxuu dhahay bal addoommaha iga halkaa dikriyaya fadhiya eega marka xadiidka waxaan uga soo daliishanno ku jira ilaahay baanu baryaynay waanaanu ku mahadbaqaynay marka inay jamaaci ahaydna waa suuragal marka qof waliba gaarkiisa inuu isaga ducaystaana way fiican tahay haddii qaarkood aanay ducaysan karaynin oo intoo oo ninu duceeyo si fiican u garanaya ducooyinka maahuurka aamina yidhaahdaana dhib ma leh oo ducada in qofka laga dalbo walaalka laydaba bal inoo ducee idina aamiin tidhaahdaan waa waarid dhib ma leh haddaa wax kale la socon taabashada ruuxa dumarka ah ee gacantiinu ay isku dhacday adigoon u qastin oo suuqaa maraya waxba weysada jabin mayso niyada miyaa la cusboonaysinaya habeen walo rabadaanaba haa niyada rabadaantu taxtaag ayay idhaahdaa saddex arrimood bay u baahantoo ta'da ka kaca attacyiin wa attajdiid waattabyiid tacyiin waa inaad niyootaa beri inaad soomayso tajdiidna waay u baahantoo waa habeen walba tabyiidna waay u baahantoo waa in habeenkii lasoo niyoodo waxa dumara dhimatay iyadoo soon lagu lahaa aan soomina karaynin qallayna kari weyday waxba fidyana laga bixin maayo lagana soomi maayo kumabay gabood farinba su-aashan kale waxay leedahay soom waajiba oo qallaa anoo sooman ma iska jabin karaa maya waa xaaraan mar haddaad waajib gasho waajibka ama waqtigiisu ha joogo ama qallaha ahaada inaad ka baxdaa waa xaraan ya ayuha aladiina aamanu adiicu llaha waadiicu rasuul walaa tubdiluu acmaalakum camaladiina ha burinina baa ilahay uhi camal aad wado haddaad buriso dembiinaad ku noqonaysa ruuxa dumarka ah ee ka cabatay ninkeediiyo tidhi uu iga maqan yahoo wuxuu leeyahay masruufi guma lihid waxaa la weydiinaya hal anti mutamakina aw gayri mutamakina adigu diyaar ma u tahay ninka inaad la noolaato oo hadduu ku idhaa kaalay iyo hadduu ku yimaadaba diyaar ma u tahay hadday jawaabtu tahay haa biilka waad ku leedahay iyo sakaat fidriga haddii laakiin aana diyaar u ahayn adigu oo aada iskaa u maqan tahay oo gayri mutamakina baa la yidhaha aanad diyaar ahayn markaa waajibkaa waajibkii qaabili lahaa ma jiro saa daraaddeed masaarif yeelan mayst xaaska marka lagu meheliyo caqadka lagu xidho xilkeedii buu ka wareegay dadkii dhalay ka mehersaday buu ku wareegay laakiin waa markay diyaartay dee hadduu dhaa shandada soo qaado baarkinkeennii waa diyaareh oo gurigaasaynu gelaynaa waddan hebel baynu tegaynaa waddan hebelkuna waa inaanu ahayn waddan gaalaad waddan gaalaad in la taga waa xaaraan kaa hadday diidday yadaa saxan waddan gaalaad in qofku idhaahdo kaalay hadday ku diiddo way ku saxantoo biilkii way ku leedahay laakiin waddan islaama magaalooyinkeenan magaalooyin ka mid a muslimka awli waynu tegaynaa waayahay bay tiri wax walba way ku leedahay hadday diiddana waxba kuma leh markaa mutamakina wa gayru mutamakina baa loo eegaa su-aashan kale odhanaysa kitaabka qur-aanka ah ma waxaa la odhanayaa waan soo furtay mise waan soo iibsaday waa isku midu laakiin soomaalidu
القرآن كوايوه وينان دراديد أيها وحي أولانيين كتابك إله كرا قفوه سويب سري لنبان ما هو أهونه وحو سويب سرينا ومصحف كان ورمتي ده معناها آيات كي وحي قال لبا يبسنين وين هاوشي كوب حذيوه چل ديه وراقه لما تبعاد السمايسي خرش باك قب حي خرش كيك قب حي ببدل كيسي قادنيس يغا معاش نصارية يوحى اللي يبسنى يا قرآن كي يوحي قماها صدق الله وارث كقب حين أيوه أجري ما كلها ها رسولك وحي الله تلوه صلى الله عليه وسلم قفك حول وحديث صحيح قفك حول الله ديبه أما الشغالة أما عرورتها أما حاسكها أنتو العقل لو ديبه الله إذا ببحي سيدي لو تلقى له بحي عدي ليل السينسية فهو أحد المتصدقين أو المتصدقين تدك وحبحي وكملي كان صدقة بحي أيوم بو يسوي ناجد وهلوك للي بركو شروطها الرعوة وحكالو النبي الله عليه الصلاة والسلام حاسك وقولي قوحي كبحي صو أجري قي يدي الله رح نينكو ناجر قي سو لي نينكو سو شقي يلوي بحيص بركا قف كستو قف خير كالسمين يا ساعدة سلا أجري قي سو لي ka had ku dayda dadkan wax kala qaado hadaan ay ku xubaha ila masaajka lacagta la idiin yeelay a 10 qof ka soo ururiso min intaas oo lacag ah oo masaajka kaato ki bixiin baad la mid madalla ala khayrin falahu mithlu ajri fa'ila wa hadith sahih qofka walaalki khayr tusiya ka intu halun bu isna leeyah aan malabka malaga baa mushtareen kara ha dib malaha kubada garoomada lagu ciyaaro waa laga galacsan kara laakiin waqtiyada salaadaha la xiraa fiican waqtiyada salaadaha sida meheradaha kala cunmadaba loo xirayo iyadana waa la xireeyo waa meherad xoolaha agoonta wax ma laga cunin kara jawaabtu way soo gaagaabinaynaa war laabta laga qaataayo oran jiray odayaashii hore ha iyo maya wax inta ku anfacayso baan ka soo qaadanayna su'aalaha marna high speed baa lagu jawaabo marna low speed marna waa kala jiidi karna marna wayno ka gaabin karnaa marka tii ka gaabinteen soo ama waa waqti ugu dheeraaday waa ajisteen dadka sida caadiga ummada dadweynaha iyo mutaalimiintuna xaga jawaabaha way kala duwayn xalada jawaabana mustaqiiqayn ku siiyay laakiin qof mutaalim ah qoyahan hadii loo jawaabayo 10 mirir buu baahan yahay khilaafka culimada daliilada shubuhaadka jamcinta masuusta marka hawlani jawaabtu way soo yuubantahay idin kale ku dalaynaya xoolaha goonta waxba laga cuni karaa jawaabto gaabana waxa weeye ha hadaa ugu shaqeynayso ama wax isku darsanaysaa ilaahay baa wuxuu in tu khaliquhum fa iqwaru wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih hadaa wax isku darsata oo waxaagana wax laga cunayo waxaana wax laga cunayo waa walaalihi laakiin qofka wax qaribaya wuxuu da badsanaya waan ogahay buu lahayd igaba qarsoomaya kaas marka sidii baara saytka yaan xoolaha agoonta kuwood u lacunin cuwaysku marba midha ku dhaco waliba qofkii ka maarmaya dee qur-aanka siduu ilaahay ku sheega waa falyastacfif qofkii qaniyi ha ka maarmo oo kuwa cunaanu kharashkaaduu bixi haddii ilaahay ku rooyo dee ku badiya xoolaha laakiin haddii baayo ku hayso ood u shaqaynayso waxbaad baraysa dadka qaarkood caruurta agoonta ah waxbay baraan duruustay u dhigaan iyo quraan dumarkoo kale waa u shaqeeya waa u maydhaan qaar kale waxba u kariyaan qaar way weheshadaan oo guriga ku ilaaliyaan ama way rabeeyaan xoolihii lagu shaqeynaya baa mushtariga dee qofkii ugu shaqeynaya kharashkii waa loo qaybinayaa qaacidadu waa intaaso waxaa lagaaga digayaa un adoo waxba u qabanin agoonta arin iyo aqoon iyo awood midna adigoo waxba kaa galin wuxuu ha u fariisan inaa ha cunin waxa halkaasoo kale aynu raacinaynaa mar walba sharciga waaqica lagu dabiqaa dunaal baa iska badan nin maal qabeen aan dhimanaya caroor agoon ayaa xaas buu ka tegayaa xabad walaalkii ayaa sahansanaya wuu dumaalayaa iyadiiyo maalkiiba isku cunaya iyadiina waa kan guursaday u haray xoolihii agoontana nagtaasu ku haya ninkaa waa la xidhaya wixii cunayna waa laga qaadaya
meesha isku xun shaqayn maysee waxa weeyadi hadii ay ikhtiyaar keeday lahayd ariga ku ogolaatay guursatay ku guursatay oo dumaal ay noqotay dumaashi ogolaatay dabiilkii soo xaadiri biilkeedina keen kaad cunaysayna keen agoontana wuxuuda u daah laakiin odhanin walaalkee wanaagsanaa sidii ninkii yidhaan walaadkii khayr badanaa isagiina wuu khaarajiyo dee kuushii wuu iskaga jaray almuhim xoolaha agoonta qaacidadaasay leeyihiin qofka wax ka cunaya waa inay wax ku qabaan agoonta qof aanay wax ku qabin ama wadaad siyaaradoona ha ahaado ama qof bartiya ha ahaado ama dul qaadaana ha ahaado ama dumar lacag dacwadeed ururinaya ha ahaado midnaba xalaal maaha aad baa laisaga ilaalinayaa bushaaro bushaaro dadka jecel inay xifdiyaan qur-aanka kariimka ah amaba ay bartaan luqadda carabiga hadda waxaa suurtagal kuu ah inaad xifdido qur-aanka kariimka ah ama aad barato luqadda carabiga adiga oo jooga gurigaaga si habsami leh oo fudud haddaba kala xidhiidh markaska almacaarif whatsapp nambarka ku xusan halka hoose